السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دمان الصوماليين ملك السدوني ذاك الجوكتان واني قي ماي برادا هرد عمر in the house channel كان داون إيسانا و channel يقدم بيس لونك تايم أجو و هرمو تيوب أي أيقو عدين إنجليز كو أيقو صوفقي أنا دو تيوب يا عبد عنان ها و channel كي عبد عنان و channel كي هرمو تيوب waa channelkii de markaa soo yara hana qaadeenaba halkaas naga la socoteen ma sha Allah videoga waa video kadiis aan ugu tala galnay arimaha hada jira hanada arimaha hada socda barnaamijkan channelkayga weyn insha Allah ka soo muuqan doonaayo waa soo socda asagana hanada waxaan ka rabaa diigaagi ayaanta waxa ku jiray oo arar Allah ahayd waa galmudo walaa beema bal hanada halkay ku dhalatay aniga waxaan ku dhashay muqdisho muqdisho aanina gobolka banaantirne ha gobolka banaantir ku dhashay ina meela hadalku inuu qalno ciyaan diida moota gobolka banaantir ku dhalatay hanada ciyaaraha gobolada iyo qofka taageersanta adimo isweediimo mudaba ha galmudka galmudka taageersan waay maxaa ku taageertay horta aniga waa america ku dhashay hadaan dhaho dhigay waa american oo somali ah qalad waa أنا waxaan ku dhashay banaadir gobolka banaadir haa ku ugu leeyahay laakiin mar haday banaadir iyo galmudug maato anuu soo ogeyn ba shal maad oo isuu yiro shal saa u budbud maato maato u budbud shal aan imaan budbud inno diga ay budbudinay diga ku budbud diga budbudinay laakiin maanta banaadir waan taageeray horan u sheegay inta ciyaarta bilaaban aniga la waxa sameeyay horta shal aniga galmudug waan taageeray oo waa la budbuday waa faraxsanaa ma fahantay si fiican dhowaan meeshi ay ka soo jeedaan faamilkayga oo dhan dee oo ay warsantay halku jiceelkeedii iyo yaraantii intay ku soo qaadan sheekada way waayay way waayay dhowaan waa mudug waa rimudug ma fahantay laakiin aniga waxaan ku dhashay gobolka banaadir ma fahantay si fiican Instagram-ka waxaan saaray sawir ah hooyo iyo aniga aan isku dhijiyaan nahay aniga banaadir ismariye ayadana galmudug aan mariye ma fahantay si fiican markaasaan iri dee kumankan waa aniga iyo hooyo ma garanayo hooyo wax qaado u dira ma aqaane degdeg waxa arko saabka codiyaal bal codkii la soo dhageysto horta xanaantii u dhacday ha maxaa tiri wariyaha licaad maxaa tiri banaadir baan taageeraa oo ku dhashay banaadir hadda ku dhalatay waxa la rabaa hooyada inay soo raacdid aanu galmudug baana waa ogeyd wax wacdarahan shala dhignana waa ogeyd wacdarahan shala dhignana waa ogeyd shala waa jabi tagay saanu bood boodaya kursiga haba ula kacay waa jabi tagay shala ya waa inaa soo raacdid laaraha ku dhalay waa inaa galmudug noqoti waa inaa galmudug taageerti ha galmudug baan kugu ogaa galmudug ha maayaga galay hadda banaadir ku dhalatay sawa ku dhalatay galmudug wariyaa galmudug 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 baan kugu ogaa hooyo wax saas kaga hadlinaya wax kale ma waa dhiigii waa hanad dhiigii ma sheegay waa marka aniga laftigay bii igu ma jiro waxaan sameyn doonaa hadalkan hooyo ka falcelin doonaa ma fahant waa inaa soo raacdaa ila waa qasmiye inaa soo raacdaa marka ma noqon doono qof galmudug taageersan mana noqon doono qof gobolka banaadir taageersan waa ka caamusa ciyaartaas hadda galmudug goosha dhalisa waa saxbin hadda banaadir dhalisana waa saxbin haddii guusha galmudu qaadana waa la dabaaldegi haddii ay goolka banaadir qaadana waa meesha ku dhashay waa la dabaaldegi haddii galmudu qaadana waa meesha hooyo aabba ka soo jeedeen oo diwaalada dabaaldegi hambal yaa dhig dag su'aal aan ku diinaa sababta goolka banaadir ugu dhagantahay maadaama hooyadan isoo raac ku leedahay sababta rabnaa inuu de goolka banaadir waa ku dhashay ko waa ku kore dundeena ku duugan maya ku duugna baajan ya ku duugan maya ayo taas ay jirto dad mareekan ku dhalatay oo soomaali ah dad mareekan iga ma aha mareekan soomaali to soomaali dad mareek ku dhalatay maya ayni qabta maya dad mareek ku dhalatay oo soomaali ah tahay it means mid hidde nin american mid hidde ni soomaali baata bas si ma ku shi laakin america xushmeena ayo meesha xuduudna ku duugnayd waa waa sami same shid waayo banaadir waa jecelnahay waa ku barbaarnayo hooyadaa bay ku nool guriyo badanaa buneen la darad markuu garax ku dhacay waa oonays anaa waxa uu oynayay dadkii ku nool meesha waa ka taqnanaa bay meesha deyal caasima ya al caasima ma garatay al caasima ugu dambeysay 10 sano ka hor marka allah gelli ahaan li ahaan waxa way walada baldigi doona gobolka banaadirna haday qaadaan oo ku farxsanaa galmudugna de family ki hooyo iyo aabi iyo dadka walaalaha iyo akaas ka soo jeedaan
ma jiro qof dhaadhaad xitaa ninka wariyina wariyaha ah u sameeyna oo qalbigiisa qof buu taagarsan yahay daay wariyaha daawaneena mar mar qaar uu taara xaybraada marka waxaan ka arman liibaano bal meel u go'niyo taas aan lahaa wax lam taas ma ogiba sayi kiri waay ku waxa hooma taqaana labadooda isku imaadeen hadda hal dhinac baa ismari dhinac ismari waa qad qalbigiisa la fahma fahma أنا نلعب اسمري لكن نلعب اسمري أدو قاضو وأكون فرح سنة قل منو قد يقعدنا وأكون فرح سنة مفهوم وقو عندك الملك يبدح لكن ده سوي مالان أوكي اليوم سؤال يا عندك الملك يا عندك بدح عندك الملك هو بنادر عنده والله يا بلال انت لا انا مو بدل ما امر سنه وحنا حسنت وعاودن علي عيد شفت اسكي الدين انا وين هي صور رحله وين الفيديو ضبطا وهدا 10 دقيقه هو كو عدين سنين قبل مدو تاغرسنت علن كو انه سو بتا دبن جوجو عندها لا ديري علن علن كلمه لا كان لا ما ديدني انا ما ديدني فهمت لكن سي What happened? een barnaamijkiin ama umar ila oo shiban wajnaa yaa galmudug waxaadina kan ah ay yaa gool ka banaadir waan war sanay waxaadina ana galmudug dadkayga waay waan jeclaa dhigayga waay banaadirna waa dhigay kor iniga askale dhaxdu xoro sayigaas aniga dhamaan galmudug askale ah banaadirna waan jeclaa اه وانت عشا جاي لا يكون والله والله كم انت جاي نو حل بنادر وبحس ان قلم بين بنادر او حل كلام تاير والله وار اقسم بالله انستغرام كين وانا قال سعود هي قلم دو تاغيرا سي وني كان سرخاويا اد بنو تاغيرا ينفع انا انا توبرا احمد اه يا احمد تهليل بقى احمد تهليل احمد تهليل وسوقنا هدي ولا سوقنا انا انا عيالي احمد تاغيرا نينك حل كدسي امر المهندس كره بركا iyo Cabdi Fitaah tobaraa ku xigeen ka Fitaah halkan ka salaam raaxo laba noo dhalinyarada safi aan qulubtoodu wax ku jira dareensan waa diilaaydan xifdiyo kaptan ka sarqaa wax loogu dhiib dheer ma ah in kasto wadada Hello Diva. Hello Diva. Hello Diva. What are you doing? I'm not going to be here. I'm going to go to the house. Bye bye.